وزيرك وزارد ده هرمري تبيا سومالي لان علي حسن محمد علي من ريحان وسو قاري مغالا ده بربري حارنتو قبل كساحل ايا وحاو حاريقة كتاري حفيس عصوبة يالا دو تو وزارد بيا تاسو اهير جلسيس لو وزاردو munaasibadan xadhiga jarka ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo masuuliyiin kale waxaan ugu horeeyay halkaasii hadalka iska daba qaatay suduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saaxil iyo masuuliyiinta wakaaladda biyaha Berbera xafiiskan waxa ay muddo yar kooban ayaa lagu dhisay waqti yar dhuba ayaa uu sii dhagax dhigay ee kulli media waa ku jirtaa wakiilaha iska dhagax dhigmayna si dhaqsaana waa loo dhameynayaa 54 ashu gudahood baa lagu dhameystiray waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa maamulka gobolka oo si muuqda maxaa la biyo ballaarinta magaalada iyo noqola shaqeeya baahdayada biyaha sida maareeyaasha wakaaladaha wakaaladda biyaha maareeya iyo maareeyaha ku-xigeenka khayraadka biyaha ee gobolka Saaxil oo runtii ay ahayd waqti dhow maantana waxa weeye xadhigii laga jarayo in mashruuca waxa weeye dawa waxqabadka xukuumadda kulmiye oo runtii waxa weeye meelna waxa weeye markiiba la dhagax dhigo markiina waxa weeye la dhameystiro marka horumarka iyo guusha waxa iska loo nagu hoggaaminaya hadii aanu nahay baahda biyaha wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nagu hoggaaminaya gacanta dawladdu kuma jirin waxa kale oo iyagana aad ugu mahadnaqaya biyaha gobolka tuuqa degmada xogayaha iyo taliyaha qaybta runtii iyaguna dadaalka geystay sidii xafiiskan gacanta dawladda ugu soo noqon lahaa farxad kale ayay inoo tahay maanta xafiiskii oo dawliya oo qurux badan oo casriya in wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu xafiiskii isku duwaya gobolka maanta halkan la geysta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Berbera Suhaay Maxamed Cali iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyagoo soo dhaweeyey xafiiskan sheegana inuu baahi badan u qabay gobolku. Waxaan halkan kaaga sheegayaa muusimkan iminka aynu na dhaafay dabayaaqadii si aanu ku jirno waxay ahayd xilligii ugu badnaa ee xoolihii ugu badnaa ee magaalada ay ka dhoofeen furdada Berbera ay ka dhoofaan ilaahay mahadii culays kastoo jiray roob yaraan jirtay ceelashii iyo qaar ay gureen haddana maanaan dad iyo duyo maanaan biyo beelin waxaa lagu mahadcelinayna wasiir ilaahay wuxuu ku siiyey taanis iyo nasiib basharka waxaa kaloo horumariyay nasiibka waqtiga u kala yidhiya 2003 ayaa goobtan hay-ad GTZ ayaa markii hore ka samaysay kabacdina uu gubtay ilaa 2003 ilaa ayaa maanta cid ku dhaqaaqda adiga horta maanaan arag waxaan aad kaga mahadnaqaynaa inaad isduwihii aan salka lahaa inay meel u fadhiyaan jirisigii sukiyaal kala badan marka haddii aad isduwihii maanta aad u samaysa xafiis waxay noo tahay guul gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay bare saabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliya Alcani Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Runtii magaalada Berbera halkay ku taalla waa xeeb, gobolka Saaxil intiisa badana waa xeeb, baahida koowaadna waa biyaha. Inuu wasiirka isla fahanno oo dhammaan siduu uga soo shaqeeyey dalka intiisa kale halkana uu nagala shaqeeyo biyaha uu horumariyo iyadoo lagu xisaabtamayo siyaasadda dawladda uga taalla biyaha gobolka Saaxil, gobolka magaalada Berbera way sii ballaarinaysaa, mashaariic badan baa ka socda, horumar badan baa ka socda. Biyaha soo saari doona oo isna aan ku wareejin doono wakaaladda qorshaha biyo ballaarinta iyo beeb kale loo sameeyo iyo in magaalada biyaheeda la kordhiyaan waa daruuri lagama maarmaan weeyaan sababta waxa weeye sidaan sheegnay waa magaalo sii kordhaysa waa magaalo qaar baa shay soo saara qaar sideetan bay soo saaraan saacad
markaas shan ceel buu dhigmayaa ceelkaas marka ceelasha hadii jir inay tiradu badan tahay inay intaay saacaddii soo saaraan foosto ama kiyo waytirina yarta marka in la badiyaalayd markaa noqonaysaa markii munaasibaddaasi soo gabagabooday ayaa waxay haddana xadhigga ka jareen afar ceeloo laga hirgeliyey dooxa kala jaba xamse axmed ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga afrika magaalo xabeedka berbera